waxaa uu leeyahay waxa aan ku dhaamaa oo keliya inaan aadame ahay balse howlkarnimo iyo shaqo waxqabad iyo midnimo cayayaanka dhurdaha ayaaba igaga fiican ama igu dhaama isagoo halkaasi ka hadlaya ama inoo sawirayana <laughs> allaah u naxariistee waxa uu yidhi sida tan dhurde malaha dhuux iyo lafiyo <laughs> dhiibsanou muruqe dhirtana waa kamiiduu ka dhuray lala dhammaayaaye intanu buxudhadhin ee ku yaalaanta dhaladeeda ee umankuba dhaadan yuu tacabdhitaystaaye hadhowbuuse wuxuu sii dhigtiyo malabkii dhuuqaay haddana igna dhuunyaalihiiiyo aniga dhoodaan bilow aadmigii aanu dhashaan yara ku dhaamaay geedihiiiyo dhulkiiiyo howlkarnimo igaga dheeray naba daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaanba waa toddobaad ka leh iyo barnaamijkeenii ardaaga dhaqanka toddobaadkana barnaamijkeena ardaaga dhaqanka waxaa aan ku qaada dhigi doonaa suugaanta dhiirigelinta iyo dhugashada dhulkeena ugu horreynba daawadayaal dhugashadu waa kafiirsiga iyo dhaayisaaridda falalka iyo howlaha aada markaasi ku dhaqaaqayso dhugashada iyo dhiirigelintu waa laba tiir oo iskaashanaya marka ay dhan wada dhaqaaqaan daawadayaal sikastaba ha ahaatee dhiirigelintu waa shidaalka nafeed ee holcisaa ama hurisa himilada ku hagaastay laabaha kumanaanka qof ee markaasi dhan ay haweystaan waayey haddaba barnaamijkeena ardaaga dhaqanka iyo toddobaadkan waxaana halkan ku falama guri doonaa gabayga dhugasho oo curiyey abwaanka cabqariga ah isla markaana caanka ah waa qaryaan dhodaane markana abwaanka cabqariga ah isla markaana garashada dheerah ama qaryaankii caanka aha loona jiray cabdilaahi macali dhodaan gabaygan waxa uu soo baxay hilaadii kun iyo sagaal boqol iyo labaiyo toddobaatankii boqolaydii qarnigii labaatanaad ama boqolaydiina dhaaftay qarnigii labaatanaad gabaygani waxa uu taabanayaa dhugashala-aanta dhaayalaaanta dhabu fiirsila-aanta dalkeena iyo dhulkeena dawadhaqameedkii hore dhirihii dawada laga samayn jiray dhaqashada ama dhaadashada xayeenada farsamada badan iyo cibrada iyo casharada ay xambaarsan tahay hadaba daawadayaal maxaa ka taqaanaan dhirtan uu abwaanku inala wadaagay ee u qaarba wax ku sheegay amaba noloshaada waxma ku daweysay uneexada mawada caanaha dharkeynka iyo dhirindhirka dhamaajada habagta dhigisaarka dhamal waqalada jinawga dhamasta dhuumbasta dhiraha isku darkooda uwaabayda iyo sumaha ku tilmaamay abwaanku waxaa kamid ah dhafaruurta dhunkaasha iyo badrida geedka dhayga layidhaahdo qaryaandhowdan allaah u naxariistee waxa uu dhashay sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo koob iyo afartankii bartamihii qarnigii tegey sida uu sheegayna waxa uu ka dhashay qoys xoola raacata ah baadiyaha magaalada wardheer <mukhans> haddaba daawadayaal abwaandhowdaan oo aada wada garanaysaan waxuu ahaa gabyaacab qariya oo ay sugaantiisu gabay u badan tahay gabayadiisii caanka baxay ee cajiibaadka lahaana waxaa ka mid ahaa gabay la odhan jiray dhugasho gabaygaasi oo aka maanta inoo martida ahee halkan aynu ku falanqayn doono amaba aynu dul istaagidda iyo sharaxaadda ku samayn doonno meelo badan oo ka mid a hadaba daawadayaal gabaygan oo aynu qaybqayb u dul istaagi doonno waxa uu qaryaandhowdaan allaha u naxariistay qayb kastaaba ku sheegayaa waxyaaba iyo arrimo dhaygag iyo amakaag badan leh qaybta ugu horraysa ee gabaygan waxa uina tusinayaa sida ay soomaalidiinu dhagaha uga ooteen dhiirigelinta waanada hoga tuska iyo tilmaamaha nolosha ku xayndaaban oo idil waxauuna gabaygu odhanayaa qaybtiisa ugu horraysa soomaalidan dhidh ay dhaaxa maqashiiyey dhan kastaba ha joogtay dadkan dhiiri gelinaayey dadkan dhiigga hoosiyo qalbiga wada dhalaalsiinay runtii aan dhakaabiye dadkan dhaabadda u sheegay dharaar iyo habeen qayladaan kuru dhawaaqaynay ujeeddada dhankii loo wadee layska dhaadhiciyey inta dhinac marsane waa kuwan garasho dheerayne baldaawade markannaayla dhegaysta qaybtan uu sida farshaxanka iyo hibada uu ugu soo ahay maahmahadii soomaaliyeed ee odhan jirtay cadowgaaga waxaa loogu dhaashadaa dhuux sagaaro waa qayb kale oo u qaryaandhoodaan inagu dhiiri gelinayo si ay foolkeenna iyo dhafoorradeennaba aanay baahi uga muuqan oo aynu ugu dadaalno dhalaalka foolkeena iyo wejigeena si cadowgaaga iyo shisheeyahaaguba ay kuu moodaan inaad dhereg la tiicayso waxauunao odhanayaa mar kale sidatan caqligay ka dhaawacan yihiin waana shay dhabahe oo dhaandhaama baasiya waxaa ka dhigay dhuuni raacnimee raggaysa aabbayaasheen dhalayba dhaafe hadel weyne mahmahyaday noo dhiseen midaan ka soo dheegtay intaad sacabada u dhigan lahayn nacabku dhuudaya si uu dhoomay inaad buuxsato dheragtay kuu moodo dhafoor xun iyo cadowgaagayu dhoobni kaa garane waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaro ahe markaad hadalka geestuu u dhacay sii dhadhamisaan dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsadee macnuhu waa dhiggaa lama barye ceebka dhawrsade daawadayaal mar kalena qaybtan ayaynu markaasi u gudbaynaaye qaybtanna waxa uu inagu barayaa dadka dhuuni raacyada ah ee afka iyo labada daanka nool waxaayna qaybtana mrohanwanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya hawlmooda ee caloosha inuu dhaansadiyo dooni dhacadiidka oo ay waanidii dacar dheg weyn uga dhanaanaato iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagi dhaandhaanto oo sida dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa labadaa dhammaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhegaddameeroo kaleo wax isma dhaamaaneh iyagana khasaaraha ku dhici oo dhantaal badiye insha allahu kii xuma dhisaa wuudhutinayaaye kii dabin dhadbaayaaba isaga dhaadka ha u galee aan ku dhaafa meeshaas dadkaan dhimana noolayne daawadayaal qaybtan kalena waxauu abwaanku si gaarah u dhiirigelinayaa dhallinyarada soomaaliyeed isagoo inoo sheegaya intii aan isla wada ogeynay ahayd in qof kastaba uu ku dhaato ciiddiisa balse aynaan ku dhaadan dhaqaalaynta dhulka dheeftiisa oo lala soo baxo dhimarka iyo garasho badnaanta oo aynaan waxba ka dheefin ugu dambayntiina isago is xilqaankayna faraya waxa uu odhanayaa sidan dhallinyarada soomaaliya ee calanka dhawraysa ee dalkoodu inuu dhismiyo dhaqanka doonaysa inkastoo dhallaan iyo gabow ciidda lagu dhaato oo dheeliga u diidnoo xididka loo dhaabay dhaqaaqa casrigu meelaan weli ku dheerayne dhabbahaan marayniyo libtuna waisu dhowdahay dhirta iyo dabayshiya dhulkiyo dheefta iyo ciidda wax dalkeenna lagu dheehay oo dheeriyaa badane marka aad se aad u sii dheehatoo dhugata soomaali dhimir iyo garaad waa qabaan fiiro dhumac weyne maskaxdaa dhan hadalkiinna waa dhihi naqaanaaye oo qaarkood murtiday soo dhuftaan waaba daygagiie dhaqse horumarkoodiina way dhagagsanayaane isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcaalownay markana waxa uu ina barayaa inuu aadamaha oo dhani cashar iyo cibro ugu filan yahay cayayaanka aadka u yaryar ee layidhaahdo dhurdaha ama dhuunyaalaha waa cayayaan aada u taag yar oo haddana malab aad u macaan sameeya kaasi oo aadamaha ka taagta iyo tamarta badani aanu awood iyo aqoontoona ulahayn samayntiisa balse abwaandhoodaan waxa uu leeyahay waxa aan ku dhaamaa oo keliya inaan aadamo ahay balse howlkarnimo iyo shaqo waxqabad iyo midnimo cayayaanka dhurdaha ayaaba igaga fiican ama igu dhaama isagoo halkaasi ka hadlaya ama inoo sawirayana allaah u naxariistee waxa uu yidhi sida tan dhurde ma laha dhuux iyo lafiyo dhiibsanau muruqe dhirtana waa kamiidduu ka dhuray lala dhammaayaaye intaanu buxudhadhin ee ku yaalaanta dhaladeeda ee umankuba dhaadanyiu tacabdhitaystaaye <imitation> hadhowbuuse wuxuu sii dhigtiyo malabkii dhuuqaaye haddan eegna dhuunyaalihiiyo aniga dhoodaana bilow aadmigii aanu dhashaan yare ku dhaamaaye geedihii iyo dhulkiyo howlkarnimo igaga dheereeye daawade haddaad ila soo maqashay meerisadii sida mucjisada leh uga hadlaaya dhuunyaalaha bal haddana markan ila dhugta oo ila dhuuxa waxa uu tusaale kale kaaga dhigayaa cayayaanka kale ee loo yaqaano aboorka aboorku waxa uu dudumada ka sameeyaa candhuftiisa balse murtida meesha ku jirtaa ama aynu ka baranayno ama halkaasi aynu ka dheehanayno ayaa ah iskaashiga iyo wax wadaqabsiga guusha ay leedahay ama waxtarka ay dhaliso sida dhowdaan sheegayana waxa uu dudumada ka dhistaa inuu kagagabado cadowgiisa oo uu ugu <laughs> horreeyo jinaca waxa uuna odhanaya sida tan aboorkuna dhareer iyo wuxuu ciid isugu dhoobay ee ududumada uga dhigay ama u dheeraystay waa jinaca dhiiladuu ka qabay inuu ka dhuuntaaye haddina cadowga soo dheelmadka ah layska dhooroofin dhexda maalintuu kaa galay dhagarna kuu geysto dhirif iya cabaad sida runta ah kaama dhiciyaane dirbaaxadu intii kaa fogtay soo dhabbacanayso lama dhagabsadee waa inaad dhab u dareentaay markaasea dhangada loo gurtaa dhaax la diriraay oo dhawrtal la yskaga gudbaa dhacamo waaweyne guud ahaanba qaybaha kale ee soo socday ee gabayga allaha u naxariistay abwaandhoodaan isagu oo dhiiri gelinaya dhugashada dadkana baraya inay u fiirsadaan waxyaabaha hareerahooda iyo barwaaqada dhulkooda taalla ayaa qaybtan waxa uu kusoo koobayaa dhirta dhakhtarnimada dhismaha aqalka isku daweynta dhirta iyo dhaymaha nabarada ee kala duwan allaha u naxariistee waxaabaad odhanaysaa wuxuu aqoon u lahaa cilmiga dhirta iyo deegaanka waxa uuna odhanayaa sida tan geedaha dhafmaalidhi waa isku dhoonkaniye dhig baan udub ku taagayaan ku xidhay shay dhagaatiyahe mana dhalecsan hadalkii anoon sii dhubqaaliyine dhabqi maysataan sheegayaa sida dhallaankiie jaalkay dhegaysto macnaha waan ka dhaadhicine cudurrada wax dhaawaca jirrada lala dhukaamaayo ee sida dhambiilaha dabkaa kaga dhag siinaysa iyo gumaysiga dhuug iyo ka daran baalcaddii dhagaxa oo inuu dharkaba kaa furtiyo dooni dhaxalkaaga labadaba waxa kaa dhacashaa ma aha dheeldheele mid walba waa dagaal dhiifleh oo dhuubka loo daro ee waxyaalahaan dharaar nool idhaa taaba maandhuganno dhakhtirnimo ka soo qaad bal waan kuu dhildhilayaae caanaha dharkeenkiiyo haddaan dhiridhir soo hoorsho waan dhamaajiye ku dara xabagta dhigsaarka oon dhil xareediyo intandhari kasoo buuxsho oon daboolka u dhuujiyaan dab u dhardhaareeyo kuley boogta dhayma u noqdaan lama dhaliileene mada dhoohan baa nahay maxaan taa la dhugan weyne haddaanse laama dhaadheer ka qodo dhuunbas xidadkeeda oon xadhig dhan kaga soo xidhoon dhinac u laalaadsho daawada yeel todobaadkan iyo barnaamijkeeniyaardaaga dhaqanka halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaaya intaan dib u kulmi doono